gudoomiyaha xukeeyka koobaad ee xisbiga mucaaradka oo wiiid aan ku simaa gudoomiyaha Cabdinaasir Muhammad Hassan Booni oo qaar ka mid ah qorfideenada kula hadlayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa goorintii waxa uu tacsi tiraaye leh u diray dadkii ku waxyoolobay roobkii shalay ka daay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaanu yiri waxaan saaka halkan iskuulkiin yaray marka uu horeysa anigoo ku hadlaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Uciid Engineer Faisal Cali Hussein iyo guud ahaan baahweynta xisbiga Uciid meel kasta oo joogan inaan marka uu horeysa tacsi u darno dadkii shalay ku waxyeeloobay raxmadii Ilaahay ee caasimadda Soomaaliland Hargeysa ka daaday khaasatan qoyskii wiilku kaga dhintay wiilka kalena la laa in Ilaahayna samriye iman ka siiyo wiilkaasi dhintay badal khair qaba Ilaahay siiyo wiilka la leeyahayna la leeyahayna Ilaahay soo dhaweeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka daaxiliga oo shalay toole isla markiiba ka jawaabay oo shacabiga uga la dareen noqdayna xisbi ahaan waanu ku waxa way bogaadinayna Cabdinaasir Muhammad Hassan Booni gudoomiyaha xukeenka xisbiga mucaaradka ee Uciid waa hadalkiisa si wata ayaa waxa kale u dhaliilay u soo jeediyay xisbiyada dalka ka jira wuxuu ku dhaliilay waxaad moodaa in arrimihii gudaha in aad moodo xisbiyada qaarkoodna inay xoog saareen kala qaybinta dadka bulshada lafteedina wax macna daran oo aanay fahmi karaynin dalkooga waxa waxyeelaya dalkaaga waxa waxyeelaya waxa kamida inaad arrimaha gudaha ka jira kor u qaado in aad buunbuuniso waxa soo dhan dalka meel ma gaarsiinayaan adduunyadu waxay eegaysaa sidaynu gudaheena u dhaqmayno marka waxa loo dhanayaa ma kuwanaynu taageernaa ma kuwanaynu dalkooga maal gashanaa ma kuwanaynu dalkooga ictiraafnaa waxa soo dhan ninkii u haysta inuu xukuumadda iyo qof maanta joogo bari waqtigiisu ba dhamaanayo inaad xumaynayso ma xumaynaysid dalkan Soomaaliland ayaad xumaynaysaa ugu dambeyntii gudoomiyaha xukunka koobaad ee xisbiga mucaaradka oo uudana ku simaha gudoomiyaha Cabdinaasir Booni waxa kale oo xukuumadda ugu baaqay in markasta uu sareeyo sharciigu waa sareynta sharciiga inuu dalkan sharciigu soo sareeyo oo waxa kamid ah sareynta sharciiga sharciigan cid kasta oo dalkan qawaaniintiisa ku gafta inuu qaanuunka dalku qabto cid ka sareysa ma jirto walaa madaxweyne walaa boqor walaa suldaan walaa ku xisbi jooga walaa waxa way ku baahiyaa mushtara walaa sheekh cid qaanuunka dalka ka sareysa ma jirto marka ninkii dalka ku gafa qawaaniintiisa waa in qaanuun ku qabtaa waxaan marka u sheegaynaa dadka ku hadaaqtamaya waxa weeye qof qaanuunka dalku qabtay eele maxaa loo xiray taadeer waxa weeye Soomaaliland waxa heshiis ku tahay dowladnimo heshiis ku tahay dadkaygu ku heshiiyeen dowladnimadana waxa ka mid ah in qawaaniinta sharciga ee dalka u yaala la fuliyo Maxamed Hassan Maashid Bare Telefishanka Aerial magaalada Boorama